sidee ayaad madaxweyne ku noqonaysaa haddii deegaamada qaar ay si gaara u sheeganayaan xisbiga waddani maxaase isku xidhay doorashadaada iyo burburka somalilan oo deegaankaagu uu dhawr jeer buuraha u fuulay waxa ay ahaayeen kuwani su'aalihii ugu adkaa oo lama filaana kuwaasi oo la weydiiyey musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka ah ee waddani cabdiraxmaan moxamed cabdulaahi ciro hase yeeshee aanu ka bixin jawaabo ku habboon oo ay ku qanceen mawaadiliintii weydiisayya rabey inay xusbigiisa ku biiraan mustar cabdiraxmaan ayaa dhaliilo dusha uga tuuray xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne muuse biixi cabdi isaga oo ku sugan waddanka fiinlan xaruntiisa halsinki warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa weedrihiisii iyo su'aalo adag oo la weydiiyey cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi cirro aasaasaha iyo musharaxa madaxweynaha ah ee xisbiga wadani ayaa muddooyinkii ugu dambeysay qurbaha ku maraayay safar tabliiqiya kaasi oo uu xusbigaasi ugu diyaargaroobaayo ololaha doorashada iyo sidii uuu guulaysan lahaa kan dagaalka hurinaya ee doorashada diidaya waa fuley ayaa ka mid ahaa weelihiisii hase yeeshee waxa uu ka dambaysiiyey xisbigiisu inuu difaaca qarannimada jamhuuriyadda somalilan diyaar u yahay labadan hadal oo isdhaawacaya ayaa waxa ka dambeeyey in musharaxa la weydiiyo su'aalaaga kuwaasi oo aanu sidii saxda ahayd uga jawaabin marka loo eego weydiimahaasi miisaankii ay lahaayeen waxaana kow ka ahaa xisbigiisa oo deegaan gaar iyo si gaara u sheeganayo sida oo kalena ay ku hanjabayaan had iyo jeerba in somalilan burburayso haddii ay madaxtinimada waayaan labaatan labaatan iyo afar oo food ay nagu soo haya doorka uga bannaan deegaamada kale ee somalilan muxuu yahay sidee ayaase wax laydinla yeelan karaa haddii aad ka warwareegtaan difaaca qarannimada jamhuuriyadda somalilan sidee ayaad u kasban karaysaan shacabka maadaamu deegaan keliya aanu idin dooran karin su-aalaaad adagoo lama filaan ah ayaa xaflad loogu qabtay magaalada halisinkii laga weydiiyey musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka waxaana uu kaga jawaabay in xusbigu dadka oo dhan u furan yahay sida oo kalena shakhsiyaadka erayadan isticmaalaa aanay xusbiga matelin isagana aanay siyaasadiisa ahayn in xusbiga lagu kala qaybiyo shacabka jamhuuriyadda somalilan hase yeeshee wadaniga maanta nabadda u oloolaynaya ee u arka dantiisa doorasho inay ku jirto ayaa dhaliilo badani ay dul hoganayaan marka loo eego siyaasiyiinta dhinaca kale kasoo jeeda ee isdhaliilitaanku u u dhaxeeyee muxaafidka siyaasiyiinta kursiga isku haysta iyo masabka ugu sarreeya somalilan dhaliilaha ay isu jeedinayaan ayaa ah kuwa taageerayaal ay ku lumin karaan ama sida oo kale taageerayaal ay ku kasban karaan xisbiga waddani oo laba kuniyo laba iyo tobankii somalilan ka noqday xisbi qaran ayaa dhawr jeer oo isxigta lumiyey taageerayaal isagoo usoo tartamay doorashada madaxweynaha labadii kun iyo toddoba iyo tobankii oo uu kaga guulaystay xisbiga kulmiye mas-uuliyiinta xisbigaasi hoggaamiya ah ayaa ah kuwo cabqariya oo siyaasadoodu ay tahay mid jiifta waxaana ay markan ka duulayaan sidii doorasho somaalilan uga dhici lahayd labaatan labaatan iyo afar oo muddo kordnhin dambe aanay u timaadeen oo xukuumadda madaxweyne muuse biixi ku wajahan hase yeeshee qorshahaasi rajada ay ku qabaan iyo sida ay ugu guulaysan karaan ayaan ilaa iyo hadda caddayn عبد الرحمن عروة يا دبول ككروجي هذا الذي ساه يخطب دو كل هذا ليه تحلية درير هالسينكي فيلان. إن دحويين موسى به عبد وكو ضقر على سي علاد قلبيت كسومالي لأن تاسي وأنا إرهال لكاهم. هسي شيء سياسي سي أنت محافظ كاه يوم عارض كسومالي لأن أيا إسكتور توريا علاد اللقى على وصي قلبيت كسومالي لأن. iyado oo dhinac waliba uu ka dhigayo tii lagu samatabaxayay aragtidooda hase yeeshee is-haysashadooda ayaa ku aadan sidii ay kursiga u kala jiidan lahaayeen xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa ku calaamadsan deegaan gaar ah inuu leeyahay iyada oo shaanbadanina ay ku dhacday marar badan oo deegaankaasi uu buurta fuulay iyo sida oo kale weedaha ay dhinaca warbaahinta mariyaan seermaseegtada siyaasadeed iyo dheelliga dhinaca u badan ee uu xusbigani qabo ayaan la ogeyn si uu uga soo kaban karo inkasta oo shacabka jamhuuriyadda somalilan wakhtigan xaadirka ah iyaga oo aan waxba kala dooranayn isbedel u baahan yihiin